difaaci dalka de xukuumada waajibkeedu aha in dalka difaacdo tiina waxaan aragnay inay ku filan weeyday wayna cadahay inay ku filan weeydayo wayna gaa inagu jeebkeeni gacanta gelinay inamadeeni iyo cuudkeeni intay isku darnay cadawgeenu sar fadhino shaqadaasina waxa shaqadii xukuumadu qaban lahayd bay inay dalka difaacdo inay waxa way inaga xaq waxay noogu lahayd ninka askariga dalka difaacaya inay qaramayso oo in ku wareejinayay oni kaas waxa way qaranku ka faala qaado xuquuqdiisa maanta waxaynu maraynaa inay nimadeena waxa way wax laalay wixii xuquuq ay lahaayeen aanay haynin anagu golaha wakiilada hadaan nahay miisaaniyadii u dambeysay ciidamadeena deegaanada dharsan hadii goos weyn joogaa dub qorkan joogo miisaaniyadan ku darno waydu ogeydiyo waydu daawateen ciidanka aanu ku darnay miisaaniyada dawladdi iyo madaxweynihii aynu dooranay halkan ku dooranay ayaa diiday miisaaniyadiina waxa weeye musiixin arrinkaas wuxuu noqday deer culays ina fuulay oo waxa weeye qarankeenu difaaca intii goojacda lagu dagaalamayo dagaalada socdeena dadka ku dhammaaday ee dhaawaca ugu badan ku soo gaadhay eragoodii ku dhammaaday ee wax lagu haysto ee qaar ku dhaawacmeenna inagay dee ahaayeen ragga ugu badan baynu ahayn deegaankan saraar oo dhan marka la isku daro dadka yaalla waxaasoo dhan iyadoo ina gaadheen maanta waxaynu maraynaa dowladdii aynu markaa dooranay xisaab baa la gudboono 7 sano ka hor waxaa la doonaya in la shir timaado wixii ay 7 sano ummadda u qabatay intaas aynu ka doonnaa iyada kuwa iyaga cusub iyo madaxweynaha aanu wadnay cusubna waxaanu doonaynaa waxa deegaanka uu qabanayo balanqaadkiinu la yimaadaanu doonnaa markaa shacabkaygii baa tihiin waxaa la yidhi ninka sahankii dadkiisa been uma sheego haddaanu nafkoogna xukuumadda haddaan anagu dantayada iyo muraadkayga ka raacanayno muraadkayaga shaqsiga kamaan weyneen nin kastaaba fartiisa iyo muraadkiisa meelahaas u malafsan lahaa laakiin waxaanu garanay inaan xukuumaddaasi deegaankeena iyo baryo dhan inaan u jeedin marka maanta waxaynu u baahanahay isbeddel baynu u baahannahay deegaankeena u baahan nafteena u baahan waxaa u baahan ubadkeena u baahan waxbarasho inaan haynin caafimaad baynaan haynin horumar kale inaan haynin intaynu ku naaloonaynay waxay difaaca aynu joognay iyo cadowga aynu dakaadkeen bahaydo kuwiina waa laynoo jabshay kuwii inoo jabiyeyba haddana doonaya inaynu doorano oo ku abaalmarino manin waxa weeye imtixaanka dhacay baa la yidhaahdaa jayse la siyaana dee ma dhacdo marka maanta hadduu alla kadhiga dadkaygii baa tihiin annagu hadduu alla kalsooni badan baanu idinku qabnaa dadka aanu waxa weeye ugu xidhiirka badan lahay baydu tihiin dee halkan waydu ogeedeen berigii hore waanigii ka shaqayn jirayo markaan xildhibaan ka noqday waxaan islaa dadka uga wax qabad badnaana sabaansan lahaa waxaanu helnay oo wixii aanu shacab ahaanta idinku qaban jirnay xildhibaannimo markaan idinku qaban weyday waa dowlad xumo weeye dowlad xumo weeye waxaynu u baahannahay horumar baynu u baahannahay aada iyo aada baan hadalka waan badiyey raggaa nin kastaaba meel ka yimina waa u mahadnaqaynaa khayr iyo wanaag baanu rajaynaynaa tolnimaydun muujiseen odaynimaydun muujiseen annagu inaanu idiin shaqaynaanu diyaar u nahay inaanu idin matalanaanu diyaar u nahay ragga halkaa fadhiya waxa weeye maanta waxay u fadhiyaan deegaanka inaa maanta haddii urur ordaya ka soo baxayo siyaasadda dooni ururka dee waxaa loo doonaa madaxweyne in lagu noqdo kol hadduu maanta urur deegaankii soo baxay inaan horta loo kala hadhin kaasi waa waajib ina saaran kaa inaan loo kala hadhin xukuumadda inaynu bedelnana waxa weeye waynu calooshaynu sii daynaynaa calooshaynu sii daynaynaa aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa annagu ka xildhibaan ahaan dee waxaanu nahay raggii aa u doorateen siyaasadda haddii aanu idii ka warrano xaalkayga markii waxa dhammeeyey hawsheedii mustafa dhammeeyey waxaanu la soconnaa markii aanu dowladdii aanu dhisannay horta haddaan ka warramo dowladdii aanu dhisannay madaxweynihii aanu dhisannay 7-kii dee waxaanu nahay raggii ka ololayn jiray waddanka ee kulmi ahaa muuse maalintii aanu madaxweynaha la saaray la doortay ee sida wanaagsan wanaagsan loo doortay raggii u shaqaynayey shirkii ay isugu tageen ee xafladdii laysugu tageen ee mahadcelinta halkii laga sugayay inuu mahad celiyo dadkii soo doortay howlihiisa iyo dadkii hawshiisa wadayba waad ogtihiin oo wuxuu yidhi fartayda fartiinna ayaa dhexda ka qariri doontaan waxba yaanu xoolana isiin xeerna ay dhigan xaashee nin liba kaa xistay xumihii waayaa bali baa ninkii gaba yidhi waxaa ku filay dadka waa mahadsantihiin oo keliya mid waa ururkee dee ururka ka ah waa ururkiiniye waa idiin wadnaa dee ciidana idinka argeyn maysiye markii hore waxaa dee ku dadaalaysaan inaa u diyaargaroodaanoo sidii xisbi ugu bedeli lahayd inaad ugu diyaargaroodaan
طلبات اسبدلك ودك ما دام ودك سيداي هي ما دام ودك دي ودعي ما دام ودك ان دغاليه سي سياساتي سي اريمي دبده واخ وليبا دي ودعين waxay doonayeen maamulka maanta inuu bedelo hadii aad leedmo idinkaana bedeli kara si hawl yar ba farti kaarkiin inta soo qaadatay ba fartiina ku bedelaysa maanta mar hadduu madaxweynihii ka yeeso saddex nin baasharaxan saddexda nin lama rajeynayo inuu soo dhawaado labada nin la kara dooranaya waxa laga qof binaadana horta wanaagsani iska wada wanaagsani waa yari waxaanu kala dooranayna laba nin nin waa ninka toddobada sano wadanka haystay wadankii baabiyay ninna waa nin cusub waa laga yaabaa in qardoofo in waxyaabo loo hayo haddana dee nin waxa leenin laba wanaagsan kala doortay waxba kala doorani ninka laba xun kala doortay baa dee wax kala door baa nina maanta waxaynu doonaynaa inaynu bedelo nidaamka hore oo nidaamka cusub madaxweynaha musharaxa madaxweynaha cusub aynu dooranay maxamed cabdillaahi ciro wax kasta oo loo tirinayo maadaama ninka la sharaxay iyo ninkii wadanka baabiyay de waxaan doonaynaa balka nasiibkiisa aanu tijaabino haddii aad leedme si wadanku isugu soo hiloogo si wadanka inta muqan loo doono si wadanka heshiis looga dhaliyo maanta waxaan doonaynaa inaad nala qaadataa ninka cusub haddii aad leedmo nidaamkiisa aynu saxno isagana doorano haddii aad leedmo waa isbahaysiga waa ururka ka iyo musharax irro waa in wixii lagu sababeeyeyna aynu u dooranayna waa laydin sheegay mustafe oo qabanqaabada xafladdan lahaa tusaale haddaanu soo qaato guud ahaanna waxqabadkana lagama wada aqbalin gaar ahaan isaga oo kale si gaaraba loogu colodayaaba iska daa wax laga aqbalee si gaara ayaa dowladdu ugu colaadisaa amaba marar badan waxaan jibtay sidaa uu ka soo hadlay miisaaniyadda laba meelood baanu u burinayo meelihii ciidanku yimi markuu farsamo xumaystay ee dhaawaca badan yaallo ee degaanadeedii qaar wax la yeelay ee ciidanka madaniga ee hadda difaaco iyo gobolka darafka kale ee cabanayay labadiiba waana lagu soo celiyey waa labadii haddii dhexda oo dhan la danayn waayo sida gaarka ah looga danayn lahaa marka dowladda wax la tiltilmaamaba way ka weyn tahay dan degaan iyo dan qaran midna kuma hayno hoodo kuma hayno dhagajilac kuma hayno wadatashi isku duubni iyo bulshada isku ururin kuma hayno dee xilligeedii baa la gaadhay mar haddii nasiibku inagu soo samay xilli doorasho mar hadday in yar ka hadhay mar haddaynu tijaabino toddoba sano qaatay dee fursad baynu haysanaa inaynu bedelno taas waa idinku talinaynaa inaa musharax irro codka madaxweynenima ku siisaan sida aa ogtihiin fursadan sidii doorashadii dhaweytay ee isasaarkii golaha deegaanka iyo baarlamaanka qofku laba cod buu leeyahay maalinta la codaynayo ee 13 noofambar macal xisbiyada qaran ee hadda jira ee waaweyn saddexdaa macal iyo ururada cusub ee ururkeena kaa ka mid yahay intuba maalinta waa ururo qofka halka laga codeynayo markuu isa soo taago waxa weeye cod ururra waa leeyahay cod musharax madaxweynena waa leeyahay maalinta innagu wadani eegmayno waxaynu se eegaynaa musharax cirro ha ka sharaxnaado xisbiga wadani laakiin markay su-aashu tahay madaxweynaha ayaad u codaynaysaa waa cirro marka layaado urur ayaad u codaynaysaana oo uu maalinta xisbiga wadanina urur yahayna innagu ururka aynu u codaynaynaa waa kaa taasina yay iska keen dhexgelin aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin waar dadweynow wafdidaa ballaadhan ee aa wada garanaysaan ee guryaheennii ah ee maxamuud xaashu u yahay guddoomiya ee ka soo codka siin maysaan dadweynanu kaha soo saaraa madaxweynahana cabdiraxmaan u codaynaa wadani dee cabdiraxmaan waa ka sharaxay waa musharax waa inaynu codaynaa madaxweynahana dee cabdiraxmaan ciro xagga doorashadana markaa ka hadlo ina soo food saaraysay anigu hadalkayguma badnaa kaa waanu ku qasbanaya anagu waayo
sababtan ugu qasbanahay cid nooga sokeysan aan ogeynba horta sida lagu biya cabka waa ku qasbanahay ururka ka hadaa taa waa ka socota waa mahadsantiin waa nagu raagtay waa nagu raagteenba barigi hore ee muuse loo codeynayay in shan leeyaan mariyi waana ku qasaaroobi maanta loo codeynayay gaar ahaan qortan ka jabo halkii ba leegay tan oo jaban meelo dambe oo marayo iyo wax ka sheekeynaya midna maan arag ugumana ciil qabna waxa sanin ka mar waa ka xumaada uu isbedelaya horta markii hore madaxweynuhu hay dambeeyay nin kale maxamuud xaashi cabdi waanu dooranaynaa waa inaan ka yagi haddaan isaga dee haba nagu ballameynina nin waalanina naf iyo maal midna kala harmayno isaga taasan ka tagan waana nin baarqaba waa nin uqalma waa nin fiican waa nin waaye araga waa nin soo halgamaaya waa nin hadal nin leh oo sawd nin leh waa nin rageed labada xusbiyada kale miyaa yimi anigu waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay muuse biixi waynu aragnay waynu codaynay wuxuu yahay waynu soo ogaanay maanta xuquuqda hadhaaga haddii aanu isagu iska xumeyn ninka cirro la yidhaahdo ninka cirro la yaho sheeko laynooga keenay mooye sheekaynu ka aragnay ma jirto cirraynu codaynaynaa waxaynu ugu codaynaynaa si keliya laaba ugu codaynay saddex waxay ka soo baxday xusbiga kulmiye nila waynaha yaro u cudbu ka soo baxa saddexdaa nina ka soo baxay xusbiga kulmiye hadday kulmiye naf idinkoogii yiraa maanta idoonan ayaa ku jawaaba de iyagaaba ka soo baxay de nafkoogii haddaba garateen oo dee ay kulmiye maanta idinkoo gaabinayaan laakiin anu waxaad idiin sheegayaa marka ugu horeysa horta maanta ha kala dooranina kulmiye iyo ciro maanta waxaynu nahay inagu oo kacdoon baynu ku jirnaayo waxaynu nahay waxaanu dooranaynaa xusbiga kaah baynu horta marka hore wadanaa oo aynu ururnimadiina soo saaraynaa marka xigta xusbiga ninkaynu madaxweynaha saaraynaa aynu u codaynaana waa cabdiraxmaan ciro nin owna hagelin haddii ilaahay ka dhigo bisha koobiyo tunaad 13-keeda waxaynoo ballanaa musharaxa madaxweyne ee cabdiraxmaan ciro wuxuu iska leeyahay doorashada madaxtooye codka madaxtooyadu iska leeyahay kaasaanu ugu diyaarsanna waxaa intaa raaca ururka ka oo lagu soo xushay waxa weeye aqoontiisa khibraddiisa kaah waxa weeye qof waliba kaah buu ku odhanaya kaah anu waxaanay kaah khibraddiisa iyo aqoontiisa lagu raaca kaana waxa weeye halkan dadka jooga cid wax faraysa ma jirto saase iyagu waxa weeye ay muhiimiyadda meesha taalla marka horeba cid ballamin mayse codkoodu waa ururka kaah doorashada madaxtooyaduna saan harba u sheegay cabdiraxmaan ciraanu ugu ridaynaa isagaanu diyaar u nahay dalku hananaya ururka kaah baanu diyaar u nahay inuu ahaado ururkii mustaqbalka ee xukumi doona dalka haddii alla yidhi ahaado ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa kii isbeddelka soo socda kii ku guulaysta ahaada mid kore oo kaalin qaada kaas baanu maaragtay ilaahay ka rajaynaynaa intaas baan haddeer uga baxayaa wasalaamu calaykum.